السلام عليكم كسو مقال كمان تواب مقال تحنا وكسبسن بقلو يقان 48 لو سباوة أفرتن سيدة شرعي أوده شرعي لبادا يان مارينا شرعي لبادو حكوليه Never put too much trust in friends learn how to use enemies وريقا كرسوني زايدة هجلن أسحاب تبرسي دعادة ولو استعماله مبقاش أورادا سياسي كساحي ملا سيدو كلا بيسينيس كساحي ملا sabab aan jirta badal ama markaad business leedahay adiga dadka maamulayeen sax waxaad rabtaa inaad qof shaqaaleysid qofka ugu horeeyay maskaxdaada ku soo dhacay wuxuu badan tahay inuu noqdo saaxiibka shaqaaleysi waayo isaga taqaana isaga ku kalsoon tahay laakiin midaba kala duwan tahay waxaan ku dhigi karaa saaxiibka aqoon badan uma leh sababtan ku sheego waayo hadii saaxiibtinimadiina loo baahanyahay inay jirto waa inuu tanaasul badan jiraa waxyaabo far badan qalbigaaga ku jira ayaad ka tanaasulaysaa saaxiibka dartiid sidoo kale isagana waxyaabo far badan qalbigiisa ku jira sifooyinkiisa ka mid ah ayuu ka tanaasulayaa si uu adiga saaxiibtinimadiin u ilaaliyo marka aad saaxiibka shaqaaleysina muddo ka bacdi waxaad ogaanaysaa sifooyin far badan adigu ku ogeyn ayaad ku arki doontaa waayo saaxiibka aqoon badan uma lihid business marka aad wadatid ama aad siyaasi tahay ama aad awood rabtid inaad yeelatid waxa adigu aragti wax weeye inaad awoodda iyo businesskaas faa'iidada ugu badan aad ka soo saartid maaha inaad saaxiib yeelatid sababka ku diinaya inaad saaxiib ka shaqaaleysid inaad cadawgaaga hor aad shaqaaleysid kaba khasaare badan bay kula tahay waxaan ogsoonahay in dad fara badan business fara badan company fara badan ama siyaasiyiin fara badan ay hoos ugu dhaceen saaxiibkood oo khiyaanay dartood waayo qofka bini'aadamka qalbigiisa si fudud ayuu wax ku noqon karaa corrupt si fudud ayuu isu bedeli karaa cuqdad iyo cadaawad baa qofka gali karta marka waxa ku naxsanima inaad aamintid inuu saaxiibka markastaba ku garab taagnaanayo ku taageerayo markasta almuhim bugu wuxuu ku leeyahay saaxiibka ku kalsoonow laakiin kalsooni boqolkiiba boqol oo indhaha ku tiraysa haasiin waa midaas oo naxsanima bar sida cadawga loo isticmaalo waayo cadawga inaad kontaroolshid cadawgaaga hore inaad kontaroolshid inaad saaxiibka kontaroolshid waxaa fudud inaad cadawgaaga hore kontaroolshid muqaalka intaas maanta kusoo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.